كسود وذا ورر عصب وكسو كردية قبل ذا أوضل سلل إيو قبلي قد بأدو ووين أياد كغبقن دون تامو غالكن بلشدة قبل ذا أوضل سلل إيو قبلي أوكا هدلي حالد دا قبلكا أقوان يحن كغبل ذا سي وبرمو كسوغن أياسو ساري ورمرتية داكو سابسن أيو كتشيقو دا إيو مصير كبلشدو دا وحا أي حكومة داووهو غاميو مصابيحكو إيديين إن سيفول هن أي أولا دقمين سلادين تا إيو قدهان بلشدة قبل ذا سي ديكتا أرين توقاسك وحا نوارغنا أرين أي قعن بدا حيسي حكومة دا ما تشوتا إلا ما تانا أينا قرو شيا كبحين كيف كي داعي توقاسكونا والله ما تابتان دقن كبيلا كبيلا وحا أي عديين إن حبناها كترسن سومالي لان إبورا مجوغي مدوين كي أدن بيي ay ku fashilmeen in ay wax ka qabtaan xaaladda gobolka koow waxa si dhab ah u cadaatay hoftigii wasiirada ah gobolka uu joogay xalinta xaaladda ka taagan halkan laga sugeeyo inay ku fashilmeen inay xal keenan waxa ay taageereen oo ay soo dhaweeyeen qurbajoogta iyo halganka awdal state qurbajoogta gobolka awdal waxay laf dhabar u yihiin jiritaanka ummada waxaana ugu jiraan meel aan la inkiri karin hormarka gobolka 170 iyo in ka badan waxaanu leenahay halka ka sii wada xubnaha horgalada ah ee soo jiray xilliyadii kala duwanaa ee looga baahnaa in ay bulshada wax u soo kordhiyaan ee ka tirsanaa xukuumadaha Soomaaliland ayaa hadda baraha bulshada la soo istaagay maala yaacni nimo iyo waxyaabo arruurtuna aanay ku sheekeynin oo xilligan looga baahneyn deegaanadaasi in laga sheego iyo in la maqashiyo bulshada awdal maxay fushay awdal state maxay adun balaayda la sheegay ina garanay Omar Cabdi Ahmed ya waxay idaheen waxa tahay boontay horgal waxa garan way kama dari waxa looga jeedo bulshada awdal ayaa ka hadashay xaaladda gobolada awdal Salil iyo Gibley waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha hadda ay ku sugan yihiin iyo go'aanka ay ka qaadanayaan masiirkooda iyo jiritaanka midnimada salaadintooda qurbajoogtooda iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ismaan dhaga weynow dadweynaha gobolka awdal oo koobi muusow adiguna wixii kugu jiray waad sheegtay waad ku mahadsan tahay mid dadka mideeyana waad noqotay waana la mideeyay waad mahadsan tahay waxa uu ku hadlayna waa shicibka gobolka awdal wixii aaminsan yihiin weeyaan waana la qabnaa waana ku taageersanaa gadalkii waa kala dirtay waa dirtay maxaan ku yiraahdaa sool waa dirtay yaa awdalna waa diraysaa deena dirtay degdeg waan degdegaynaa na dirni hayti daayad oobay aan iyo xoorti ma dhigin waa muusaada xigi ka ma shii ka baxay intuu xawayaan dhex galay in sheedan ku xadreenaya ka qoosatay soo noqoshan male gobolka awdalna waxaad ku waayi doontaa qodobadan iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan cabdixamiid khadka ayaan ahay saaxiibayaal waxaanad si toos ah noogala socotaan waa warbaahinta Simoodi Media iyo barta YouTube iyo Facebook ee cabdixamiid khadka bulshada Burma ayaa fariin adag u dirtay xukuumadda uu hoggaamiyo Muuse Biixi waxa ay u sheegeen in ay ka tashanayaan oo ay ka sii mid ahaanayn Soomaaliland iyaga oo u sheegay in halkii ay mareen gobolada Soor Sanaag iyo Cayn iyaguna ay marayaan geesta kale bulshada ayaa u mahadcelisay oo soo dhaweysay Cabdi Cismaan Dhagaweyne wasiirkii uu xilka ka qaaday Muuse Biixi ee sheegay in uu dadkiisa la dareen yahay waxaanay sheegeen in ay taariikhdu xusi doonto iyaguna ay u og yihiin maanta halka uu ugu jiro bulshada ka soo jeeda bariga gobolka awdal shirar iyo kulamo ayaan u socday maalmihii ugu dambeeyay beesha bariga gobolka awdal waxa ka soo baxay qodobadan oo halkan aan ku xusi doono maanta koow waxa si dhab ah u cadaatay hoftigii wasiirada ah gobolka uu joogay xalinta xaaladda ka taagan halkan laga sugeeyo inay ku fashilmeen inay xal keenaan laba waxaan u aragnaa xaaladda maanta taagan inaan lagu xallin karin xoog xurriyad oo la iska qaado iyo xurmad darro taasoo sababi karta shidaan la mahadin saddex waxaan ugu baaqaynaa beelweynta gadabuursi midnimo buuxda oo dhexdooda afar sidaan la wada socono labada dekadood ee berberi iyo jabuuti waxaa lagu dhisay maalgelin shisheeye waxaanu mid walba loo diyaariyey jid ku xidhay Itoobiya si looga faa'iidaysto waddanka jaarka Itoobiya maxaa dembi ka dhigay ama loo dhibsanayaa marka saylac la soo qaado shan waxaanu soo dhaweynaynaa cid kastoo maal gashanaysa dekadda saylac si waafaqsan shuruucda caalamiga
نمبر لح أرين توجاسك وحنواركنا أرين أي جان بدحيتي حكومة ما تشوفها إلا ما ثنا عينا جرو شيء كبحين كيف كداي وجاسكنا والله ما تعبان دكان كبيلة كده جوز فضبا قرب تشوف تقبل كأوضل وحيل فدبرويهين شريتان كومضة وحاني وجشران meel aan la inkiri karin hormarka gobolka 170 iyo in ka badan iyaga oo waxaan ku amaaneynaa waxaan u leenahay halka ka sii wada sagaal waxaan u ambaareynaa xadiga macna darada ee lagu la kacay dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhamaan shacabka gobolka awdal reewdal waxa leeyahay yeelida wax ka yar waxa tii waxa ceeb ku tahay jiritaankii noomadeed aniga oo eegaya isku shaandhayntii shalay soo la dhacday Cabdi Ismaan Dhagaweyno kiisa hadalkii aad tiri iyo xaqiiqadii aad sheegtay dadweynaha gobolka Awdal iyo dhalinyaradu way joogtaan waananu ku ognahay nin magac leh iyo maamuus labaana xaqayaga aad ka tahay waanan ku ixtiraamayna taariikhduna way isbaxdaa buugga taariikhda aad gashay madaxweynahana mid baan ku oranayaa Muuse Bihi haddii aad leedahay Muuse dadkaanu riciyad baan ka dhigtay cidiyeyna xaqiiqda ii sheegin عبد عثمان دغوينا دير حييات ما هنا هو حييات فو نقدا واد هلي موسو موسو واد هلي الشله توله لاس عانو بات هلكي اتك دوين لهي تبشدا اي ددك اورن لهي وان نكاس حقيقتي بو شيغه بلان اسكو سو دوانو هيا با تري ما داما وان نكاس حالي خلكي با قاده اسكو شاندي ما سبينيا كل كا عبد عثمان دغوينا دوينا غوبل كاو دو كوغي موسو ادغونا وخي كوغو جيري واد شيكتاي حقيقتا دينا واد شيكتاي وانا اسكو ما سنتاي mid dadka mideeyana waad noqotay waana nabideysa waad maadsan iyagiyoona wax dib aan sameeyneen iyagu wixii dalal ka tashanaya iyagii oo yacna badda soo furan lahayd ee sidaas loo riteenina waxaanan aad u hambalyeen Cabdi Ismaan Dhagaweyne sidoo kale sawir dareen yahay tii Cabdi Ismaan Dhagaweyne aad iyo aad baan u salaamayaa taariikh buu ka tagay wuxuu qoray maxaa ku dhahdaa score aanu wasiiradii hore ee uu qori jirin iyo qoray wuxuu yiri dadkaygan la dareenahay biyuudi maadaama uu yiri dadkaygan la dareenahay anagu la saaxib soo dareen baanahay wad mahadsan tahay aad baan ma taqaan lagu soo dhaweynina dadka reer booramana waxa faraya iyo dhamaan reer awdal inay u soo dhaweeyaan Ismaan Dhagaweyne si milgale oo sharaf leh maadaama uu xulkiisii ku waayay dadkaygan la dareenahay ya dadkaygan la dareenahay maadaama uu xulkiisii ku waayay waa in reer awdalna iyo samaroon dhamaantoodna ay si fiican oo gobonimo leh u soo dhaweeyaan Muuse Biixina waxaan leenahay adeer dadkii oo kala dirtay waa dirtay maxaan ku dhahdaa sool waa dirtay ya awdalna waa diraysaaye deena dirtay degdeg waan degdegaynaay na dirniyo Muuse dhaxsaarno dir haa oo naxme oo nagu guddi haa haa si aan u socono dee in intaas aad doonaysay wax kale ma doonaysay xubnaha horgalada ah ee soo jiray xilliyadii kala duwanaa ee looga baahnaa in ay bulshada wax uun u soo kordhiyaan ayaa hadda baraha bulshada la soo istaagay maala yaacni nimo iyo waxyaabo caruurtuna aanay ku sheekeynin oo xilligan looga baahneyn deegaanadaasi in laga sheego iyo in la maqashiyo bulshada 8 jeer ayaa la dhagax dhigay oo board loo soo sameeyay madarka Buurama haba yaraateen ba jirto wax laga qabtay oo dhagaxaantii dhagax dhiga ahaa ayaaba sidii loogu turunturoonayay bulshada iyo xoolahaba dhibaato ku haya sanad kastana mashaariic ayaa laga dhigaa oo bulshada lagu aamusiyaa aaway maxaa laga qabtay awdal maxay fiisay awdal state maxay adunba balaayada la sheegsheegayo inaan garanayn awdal Cabdi Raxmaan yaa waxay dhahay waxa tahay boontahay farkal waxaan garan waayay ka bedeli waxa loo jeedo Dayshiye gadabusiin taas wiilay ku afur awdal iyo sanad ma guurayaan intaan aan la noolaan dadka la noolaan kiisa boqol kiiba siiro waa kaasi iyo waxay dhageliyeen waxyaabo badan haddaad fiiriso moobta baa soo ma awdal ma tawayar weligeed yaro bayd weligeed ma tawayar noqon maro dhexiye saaxil oo kale ta green waxa weyn hadaba tani waxa weyn waa loo kali fadhiis dawladda qabaday laakiin shaqo soo qaado jifkii la soo dhisay hay'adaha uu imanayay agay ka imanayay haddaan ina ku hadaba isla dagaalamayna hore barkeedna la dagaalamayna aad sidaas sameyn waxaan halkan uga dirayaa buugtay gabadhii buugtay hagaag war maxay hay Qadir Cabdi Raxmaan yaa waxay dhahayn waxa tahay buugtay horgal
waxaan jiraa way ka bedel waxa loo jeedo hada kuwani ma hayso hor galay waxay wada ka soo qabteen baa waxay tii waranu Soomaaliland wana awda la waanahay sabarkii laakiin sabax weyn isma soo gobi sadad isma soo xidide yaa sadad iska saarad ku isma xidide fariid weeyaan warka waxa weyn waad baatirtay wala waxaan idin sheegayaa nima yahow wadashin waxa weyn diwaan Soomaaliland mid aan idin sheegay halkaas bay ilaahay dagu abuuray qoomkeena inagii ciisiyaba ciisiya gadabusiin taas ilaahay ku abuuray awdar iyo sharaf ma guurayaan mustaab aan la noolaan dadka la noolaan cudur yaro waxay jiraa inaan sabatar baa maanta way si yaru sheegay fiican waxa weeyaan xanuun yaro reeray ubay nagu dhacay waxaan ku yidhi haddaba xanuunka la hadda sabtidaa ki guntada boogta farda dabaraha laga guda farda kii farda laga guda dabo dhabaad marka waxaan garan lahay waxaa dhinac kalaan u caashaqnay foornaasi hadu waxaan la fiiyay xadkii afarka laga tallaabo wariisaad imkaan ku socday badna way naga sabaysaay hal wasiiro kale aad kuna hal mid kale aad baarlamaan more than 50% ee dalkaasi ku nool waa deenii ciyaha wadnida kama baqalo meesha baa lagu afaranaya xagga kale dad fiican baan nahay labada geneer intaasaa soo waday aan wadanno waxaa kaga fiican nahay beelaha dhexa dhafaatood buura ma korro sabarigti waxaan nabadeena wada ilaashano wax dhiban dee looma tuclaynsoomaalimina gun yaalla mina geesaa looma dhaafo waxaan haysta dee looma daadiyo inkaa maqan looma daadiyo marka waa kala wasiir kuule dee soomagadaguursi meelo badwa ka tabaa haddana dhulkalaada ma jiro xoriyaddaa ku dheedafahmo etoobia cidda kama hadasho waxa maqan jabuuti kaba cidda kama hadasho halka waa xoriyadda halka nabaanka lagu sarreynabana madaxweyne ka ina madaxweyne ku xidhanaba haddaan intaa garan weyno cuqdad baasa isku beernay cuqdad tolkii aan iska saaro dadkaa ehel baan nahay ciisiya gadabuusi iyo isaaq saddex reera ilaahay meel uga dhigay kuwada nool yahay weyaan ee aab yeysus ku ah marka dhaqanka inaga saara dadda baashaara nabadgelyadii halkii nagu shaqeeya oo hadalkaa xitaa baxaya yoyata kaasaa gaalada wax kagu xisaato inbu qori nagama dhexin weli inaga laakiinse intaa laynoo geliyay huruud waxa weeyaan wixintaa faahfaahin dheerna komantiga ayaanu idiin dhaafaynaa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay sii sheergaree muuqaalka mahadsanid.